qaar ka mid ah culimaoodiinka soomaaliyeed ee gobolka minnesota ee cariga maraykanka ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen halkaasi waxay ku sheegeen inay si wada jira uga soo horjeedaan falalka ay kooxda al-shabaab ka wadaan qaybo ka tirsan gobollada dhexe ee soomaaliya culimada soomaaliyeed ee dalka maraykanka waxay soo saareen bayaan ku aadan kacdoonka shacabka soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda ee ay isaga dulqaadahayaan heeryada kooxda khawaarijta ah ee al-shabaab sidoo kale waxay taageereen xoogagays abaabulay ee macawisleyda oo ah dadka shacabka oo ku gadooday kooxdaasi iyagoo gacan ka geysanaya dagaalada ay ciidamada dowladdu kula jiraan madax ururka isutaga jamciyadda islaamiga ah ee waqooyiga amerika sheekh yuusuf cabdi cabdullah ayaa sheegay in loo fidiyo taageero dhaqaale dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan mar wax laga weydiiyey sheekh yuusuf waxaa isku soo beegay shirkoodani iyo ololaha ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee garwadeenka ay ka tahay xukuumadda uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud hogaaminaya ayuu sheegay in iyagu ay kol horaba ay wadeen ololahani iyagoo bulshada ka wacyigelin jiray halista al-shabaab khadir qowdhame warar laanta afka soomaaliga c b t v